habeenada la soo dhaafay waxaan ognahay in dareen badan ay magaalada ay ku jirtay dadkan social media ahna runtii ay ka qaateen dadaal weyn oo iska horkeen runtii waxa nasiib darro ah dadka kula matqan YouTube-yada iyo social media ku jira magaaladeen anaga dhex joogna waxaan ogeyn inay banaanka noogu soo tabinayaan shanta qaaradood oo Europe iyo American iyo matqana iyo Africa iyo Asia meeshay joogaanba ay ka soo tabinayaan war beena oo ilaa saacadaas ka bacdi waxa bilaabanaya xabad meesha sal isku jir dhufay isbal isku jira xabada la soo haysta saacada ka bacdi wada arki doontaan waxa ummada lagu kicinayay dadkii joogay magaalada ku noolaa 17 degmada dadkii ku noolaa xuq aanay haynin aya YouTube-yada iyo Facebook-ga iyo Twitter-ka isaga soo gudbinay magaaladan inay gubato oo baabado dadaa ugu tala galay dadkii ugu tala galay qaarna gudaha ku jiraan qaarna banaanka joogan way qaybsan yihiin waa two sides marka dadka noocaas ah oo noocaas u shaqeynaya maanta baladkaas karaameysan oo intaas oo mataqaana masaajidii ay ku yeelan intaas oo malcaamada ay ku yeelan quraanka lagu baranay intaas oo daraasad islaami ay ka furayeen intaas oo iskuulaad iyo jaamacado ay ka furayeen intaas oo ganacsi iyo mataqaana horumar uu ka socdo intaas oo dawladda ay wax qabadkeeda iyo dadaalkeeda horumarin institutionada ay ku jiraan intaas oo nidaamka xisbiyada badan hadda anaga halkaan fadhiyay ka socod waxaan oo horumar ah oo socdo oo juhdi oo iskaabaya oo midba mid kale kaabaysa ayaa rabaa in paralyze laga dhigo oo jilbaha lagu dhufto oo la dumiyo qaar waxay leeyeen hadda soo jeediyeen oo ogtiin magaalada xamar wabaadama ay xogaa xaaladahan ay ku jirto qaarba waxay soo jeedeen oo dhahan waa in ama Jubaland magaal caasimadeedkii laga dhigaa ama Kismaayo laga dhigaa waa sheekooyin hadda hore aan u soo marnay oo ah sheeko raqiis ah oo aan loogu talagalin in dalkan hore inuu socdo aan loogu talagalin waa walaahow iyo jahawareerin macnaheedu maxay tahay iska horkeen macnaheedu maxay tahay qabiil macnaheedu maxay tahay 90 in loo celiyo dadba waxay maanta ku fikiraan in 90kii magaalada Muqdisho ay u noqoto wallahi alcadim dadka ku fikiray oo ku farxaya oo halilyoonaya bal waxay ka helaan duuna qarabeel u aanayn oo ay ka helaan lamarko marka walaal yar hadalkaan aan maart energygeygu ayuusan ila sii gudbin xoga dareenkayga gudaha ayaa iga dhawaajinaya qof Soomaali ah oo muwaadin ah oo Ilaahay ka cabsanaayo oo bisha Ramadaan joogo oo 17kaas degmo ku nool ama gobolada iyo degmooyinka dalka ku nool ama dibadda ku nool oo qiimo leh oo nuxur Soomaalnimo uu ku jiro ma ogolaanayo maanta runtii magaaladana ay qow ka dhacdo wax yar ka dhacaan xabad li soo qaato wallahi alcadiim inaan la ogolaanayn dowlad ma inta la gaarin shacabka inay ka hortagaan waajib shacabka ay mas'uuliyad saaran tahay nidaamka xisbiyada badan baa loo noqday sidoo loo sheegay saaxiibaday oo horeeyeen runtii say u sheegay waa sax oo u sheegay tamajil cawliba kalmadiisa ugu dambeeyay hadaan maqlay waxay ahayd inaan wax extension la yiraahdo in fact baarlamaanku waxbay tilmaameen waxay dhahaan waa la joojiyay wixii qalloocnaa wixii toosnaa baa dib loogu noqday laakiin extension exactly official soo ma dhicin xalim yar ayaa la sugayaan rajaynayno inay baarlamaanka timaado tirahdo either 9 bilood aan ku qabanayo ama sanad aan ku qabanayo ama 6 bilood aan ku qabanayo doorashadii taasina in la kaalmeeyo oo la taageero oo shacabku soo banaan baxaan oo banaan baxyo waaweyn ay dhacaan oo lagu taageeray arrinkaas ayadana xisbiyada inay ka shaqeeyaan waajib saaran way aad iyo aad arrintaas aniga waa u soo dhaweynaya insha Allah waana ka wada shaqeyn doonaa biidillaahi alkariim cadaawad ma jirto colaad ma jirto qabiilna ma jiro cid qabiil ka shaqeynayso ayada ku gubanayso wallahi jaahilnimo way qabiilku waa jaahil waa wax jaahilnimo waa wax fool xun waa wax ilaahay mataqana quraankiisa uu ku sheegay qabiilku wax way dambi ma aha in fact aan saxo meeshaas laakiin qabiyaaladu markay timaado oo reer hebel iyo reer hebel xabad hal isugu dhuftaa ay timaado oo qaranimada Soomaaliyeed hal ugu kala tagay ay timaado wallahi billahi tallahi waxaan kitaab jaamac u mari karaa maanta hadii la damco in systemkaas iyo nidaamkaas iyo Soomaalimada iyo wadajirkaas 30 sano la soo dhisay in la dumiyo qofkii maanta hadii la isku dayo wallahi inaan dib loo helayn oo billahi aan dib loo helayn oo tallahi dib loo helayn waa hubaanay cid dambo raadinaysa ma jirto waxay rabaan inta waxa ka shaqeynaya oo dibadaha ay u joogaan dowladaha qaarna aan ognahay wax kale ma doonayaan waxay rabaan inaan sidii Imaaraadka oo kale aman daqada noqono maamulka ismaamulka gobolka Banaadir ismaamulka Hebel Hebel ismaamulka Puntland ismaamulka Jubaland iyo Koonfur Galbeed nidaamkaasi loo burburo nidaamkaas la kala haado cid umadaan la garanayn ay madaxa ka haysato nidaam kale doonay kaas way dowladnimay qaranimay dowladda Soomaaliyeed awood leh xoog leh oo karaamo leh cizo leh in ila talama rabo ciidanka maanta sidoo ahaa shalay sidoo ahaa islaam maanta way isla ognahay arrinta arrin siyaasadeed maalaka waa matter of fact waxa indhaha ay hayaan
ciidamadeena maanta quruxdooda iyo wanaagooda iyo labiskooda iyo noloshooda waad aragteen. Shalayna waxay ahaayeen, waxay maleeshiyaad bay ahaayeen, godadka ku kala jira. Runtii way soo dhiseen labada madaxweyne maanta joogta, madaxweynayaashii hore Sheekh Shariif dhufeysho badan buu usoo maray, dagaalkii qeyb uu ka soo qaatay wuu soo dhisay. Xasan Sheekhna doorashadii madax xilliga loogu gudbayay kumeelgaarkii buu ka soo shaqeeyey. labada ninba waa laba nin dalka usoo shaqeeyey, laakiin haddana saas ay tahay siduu saaxiibka u sheegan aaminsanahay, siduu u sheegay Temajilac waa runtiis. bacdama ay dalkan soo dhiseen guddoomiyaal xisbina ay yihiin, annaguna aan nahay guddoomiyaal xisbi, waa madaxdeenna immunity bay leeyihin, waa karaamaynaynaa. laakiin maanta waajib baa saaran, anigu dadka kale kama hadlayo, cid kaloo wax sheegsheeganaysa ani kama hadlayo, waa isla simannaha cidda kaloo dhan, inta kaloo dhan waa isla simannaha. laakiin labadaa nin way naga sarreeyaan, immunity bay leeyihin, madaxweynayaasha dalka soo mari way, ayagu waajibaadka kow laba saddex saaran waa nabadoonnimo, waa inay nabadda ka shaqeeyaan, waa inay annaga isu kaaya keenaan, waa inay nabadda ka shaqeeyaan, midnimo ka shaqeeyaan, dhahaan maanta wixii aan soo dhisnay inay burburaan ma rabno, aragtidii midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed aan ka soo shaqeynay inay dib u burburto ma rabno, soo dhawaada iyo soo imaada wixii qaldan ay tilmaan ka bixiyaan. Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada, dadkaana akoonka ku lahayn bankiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. akoonkaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa. lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier